kusoo dhawow iskuulka Seward Montessori. Kani waa hoyga libaxbadeedyada Seward. Waxaanu nahay iskuul ka mid ah iskuulada magnetka oo ka kooban ilaa fasalka shanaad. Iskuulka Seward Montessori waxa uu ku yaala xaafadda Koonfur Bari ee magaalada Minneapolis. Waxaana uu ku dhow yahay xadiiqada Matthewsburg. Iskuulka Seward Montessori waxa uu caan ku yahay jawi soo dhaweyn iyo naxariis leh. Iskuulku waxa uu xudun u yahay khibrad waana meel ubadka aqoontooda lagu kobciyo. Ardaydu waxa ay wax ku bartaan fasallo ku habboon oo ka turjumaya da'dooda, iyadoo ay wax barayaan macallimiin tababaran kuwaas oo carruurta wax u baraya mid iyo koox-kooxba. Ardaydu waxay isticmaalayaan agab gacmeed iyo qalab ka caawinaya fikradaha, taasoo ay ka helayaan awood ah in ay naftooda ku kalsoonaan karaan. Taasi sidoo kale waxay fahansiinaysaa booska ay adduunka ku leeyihiin. Ardaydu maskax ahaan iyo aqoon ahaanba way u dhismayaan iyada oo la eegayo khibradda ballaaran ee iskuulku u leeyahay dhinaca waxbarashada. Waxay noqonayaan kuwo madax bannaan, mufakiriin ah oo ogaada inay waxbarashadu tahay muhiimad aan dhammaanayn. Laga bilaabo beerta roobka iyo nabadda, safarada ardada loo qaado, iyo barnaamijyada firfircoon ee baaskiilka iyo barashada maadooyin badan oo habab kala duwan loo baranayo waa waxyaalaha uu caanka ku yahay iskuulka Seward Montessori. Ardaydu waxay qaataan fasallo takhasus ah oo ku saabsan waxbarashada jimicsiga, farshaxanka, muusikada, caafimaadka, sayniska iyo warbaahinta. Sidoo kale ardayda waaweyni waxa ay ikhtiyaar u leeyihiin inay qayb ka noqdaan kooxaha fanka. Hubinta in dhammaan ardaydu fursad u helaan in ay wax ka bartaan waxyaabaha bannaanka ka ah fasalka iyo casharada guud waa shay iskuulka Seward Montessori uu muhiimad gaar ah siinayo. Iskuulka Seward Montessori wuxuu iskaashi adag la leeyahay xadiiqada Matthewsburg, waaxda waxbarashada ee Minneapolis iyo xarumaha waxbarashada kuwaas oo dhammaantood ka caawinaya ardaydeena barnaamijyada manhajka ka baxsan oo kobcinaya fursadaha waxbarashada iyo kaabidda aqoonta ee ardayda. Inaanu la yeelano iskaashi adag waalidiinta iyo bulshada waa mudnaanta koowaad ee iskuulka. Waxaanu leenahay urur firfircoon oo ay ku midaysan yihiin waalidiinta iyo macallimiinta iyo sidoo kale golaha Seward. Waxaanu isku weydaarsanaa afkaarta iyo doodaha mustaqbalka ee iskuulkeena khuseeya, halkaas oo waalidiinta iyo xubnaha bulshadu ay qayb ka noqdaan ama naga caawiyaan go'aamada masiiriga ah ee iskuulka. Waxaanu badanaa iskuulka ku martiqaadnaa ama ku soo dhaweynaa xubnaha bulshada si ay noola wadaagaan waayo aragnimadooda nololeed. Qaybaheena bulshada iyo waalidiinteenuba waa kuwo aanu markasta iskuulka iyo fasalladaba ku soo dhaweyno si ay qayb uga noqdaan deegaankeenna waxbarasho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waanu ku soo dhaweynaynaa, waxaanuna rajaynaynaa adiga iyo ilmahaaguba inaad dooran doontaan iskuulka Seward Montessori. Hadda isqor nalana soo xiriir haddaad wax su'aal ah qabto ama aad doonayso inaad hesho macluumaad dheeraad ah.